السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قالي كسو دواذا كسو دواذا شانل كينا هو ممتاز إذن كو مهاتسن ما أنت وحا سميسانينا عشق وروح بضن ما شاء الله عافي ماد له فضط ولا له قالي عشدين قرح ذان واي إن شاء الله سيدا أسميسانو إيا وحا كسميسانو كفا إذا يسيو عن سو دواذا فضلا إذن كو مهاتسن سو دواذا hadda igu cusub tahay marka hore subscribe taabo adigoo mahadsan gambaleelka furo waa mahadsan tahay video kasta ii soo dhaca sida u daawato bismillaah wa cala barakatillaah walaalahayga qaaliga cashadeena caawa waxaa waaye baasta makaroni maasha allah baastadan nooca waxaa waaye marmarooga ah noocan waaye biyaha dabka noo saaran walaalahayga sidaa u jeedaan biyaha haddana oo karaayo waxaan ku soo darsanayaa cusbo cusbo inta qiyaasta igu filan aan ku darsaday waxaan ku darsanayaa saliid in yaroo saliid ah laba qaado iyo in yariis ah saliidda cuntada haddana baastadii aan ku darsaday maasha allah hadda waa daboolanaynaa waa isku soo laabanaynaa insha allah baastada walaalahayga sufi aad looma karinayo insha allah baastadan maxaa waaye waxaa u baahanahay inaan gadaal alaab kale kaga habaysano insha allah aad looma karinayo marka hadda saanay diyaar ku tahay xoogo waxaa habaybsanahay maanta raalli ka ahaada yaa yaa intu digsigan soo saartay waa ujeediin maasha allah waxaan ku darsaday saliid yariis ah iyo yaanyo insha allah saliida xoogo yariis way runtahay waxaa u baahanahay inaan bardho ku shiisho insha allah kadibna saliidda waa iska miirayaa uma baahni in yaraa sugaynaan yaanyada ha noo soo shiilanto maasha allah hadda waxaan ku darsaday bardhadii iyo kaarot waxaan ku darsanayaa carfiski carfis kastood haysato waa ku darsan kartaa maasha allah cusbo yaraan ku darsanaa insha allah qiyaas intii uu maxaa la dhihi jiray adiga qiyaastaada waxaa samaysanaysa le cusbada ku qiyaasan kartaa biyo kuma daraay bardhadan iyo kaarotkan yaanyadaas aan ku shiili intaas bisaan kusoo shiili maasha allah saasay diyaar iigu tahay ayada geesaa u dhiganaynaa insha allah haddana digsigaa dabka soo saaranaya mar kale walaalahay saliid yaraan kusoo shubtay kabsar iyo toon aan tumay ayaan ku daray ila daawada insha allah la socda steebki kale haddana maraynaa insha allah waxaan kusoo darsaday yaanyo aan soo jarjaray oo si kuuskuus oo xoogaho qiyaas kuuskuusan aan usoo jarjaray yaanyadan waxaan u baahanahay carfiskaas keliya inaan maxaa la dhihi jiray aan ku habaysta bisa u baahanahay karin oogama baahni hadda saasaa u dhex mariya dabkana aada u gaaban yahay aad meesha ugu hoos u jooga haddana waxaan soo qaadanaya le maxaa la dhihi jiray liin dhanaan iyo cusbo cusbo yaraan ku darsaday maasha allah haddana waxaan ku miiranayaa jab liin dhanaan ah hadhow waa u baahanahay inaan baastada dib kaga habaysano waxaan ku darsanayaa barbarooni iyo basal aan soo jarjaray ayagana maasha allah sidaanay diyaar ku tahay karin kale lagama sii rabo insha allah haddana qaybta saddexaada u gudbaynaa insha allah haddana digsigaan soo saartay mar kale saliid yaraan kusoo shubtay waxaan ku darsaday toonti iyo kabsarti si fiicana ulaaqaynaa xoogahoo saliidaas yarta ah iyo kabsarta iyo toonta inay isqabsadaan digsiga dhan ugu qabsado wixii aan u baahdo aan dib oga darayo inay si fiican ay u gaartaan u baahanahay insha allah saddex isteeb aan maraynaa walaalahay la socda walaalahay meeshan waxaan ku haystaa bur burka aan burka caadiga ah bur cadaha canjeerada aan ka dubano waaye mise canjeerada aan ka karsano ama aan ka dubano saarabtaba dheh marka waa insha allah waa ku labeynaa si fiicana ugu walaaqaynaa saliidii yariista ahayd
كبصرتي إيطانتي إن شاء الله كبصرتي إيطانتا عصبة له أيها عصبة كوسو تومي عصبة كلا كوما درا عايز إذا أول صعب ولا ليه قالي عصبة أسانة كوهستان وحن كدر صنع يا هاد عانا عانا هن كدر صنع يانا وعانا ضايقة عانا هجس عن سوق سواي عانا كستو ضايقة هو فريش أو هيستا أيها كوسو ميسن كرتا إن شاء الله إذا أول صعب ما إن شاء الله سفي عانا أصولا بينا عانا هادولي وباهن تاينا كوكورديو وحاجة بقى هنا كريم ما شاء الله هنا كسوة بحضة كريم كي أباس تدقوها بيسان لهن وكردينا يا وليتو إن شاء الله ولي عاني رأيي كدي من وكسي درايا بكوس إن يرئي رأينا أوسو درستو آي ولا ليه هاد حكو درسنا هنا عارف اسكي ألعبتان عصبة ساني كلها هاي عصبة وما باهنا سيدا أولا سعو هدي أطونت إكبصرت آدم كنتو من عصبة دنا إن شاء الله هكو درس مركا مركا كدب هدي تونت إكبصرت آكو متنا ساسة عصبة كو هيستا وحان بيشان كو هيستا تشيس ولا لأي تشيس واهي عم بيرتا كارت كو كسو حقي ما إن شاء الله ألعبتان أوفين لما قلينا هاي سانة كو كريسا إن شاء الله تشيس كان وكو رح درسنا وكو كرنايا بيشان هادو حاسكو كرنايا و بركي تشيسكا كبصرتي إيو تونتي عارفي زي عصبتي انت اسبس واي ما ان شاء الله سيسوق كرايا وجدين كريمكا اوغا باهني وانا اوغا صبحي سفي عنا كا كرتا الى مبورا كجر ميش صامه ما ان شاء الله حدا انا وحان كدر سنايا كبصرت بردادي ايو كاروتكي اهدا اسكو شيلاني اسكو هبيسني ايا هادا كدر سدي ما ان شاء الله سمسي سارناني سحد السنة ديار كطهي هذا باستان كو هبي سنين ولا ليغا قاليغا إلا سعودة سودة وادا ومهد سنتيهين قبلهي نقاليغا كومة تيجين قروح دبادان جسا كلاه وقيرن ولا لي عانيه يان كسو شبتي إيا كريم كي آن سميستان ديكسيغا هاف كسو شبتي هادان وحان كو درسان آيا باستادا باستادي مكروني ديان كو درسان آيا كولي وكسو درسان آيا نسكيلي إهد baan shaqalaha nuskiilihi aba waa batay waa barako laakiin baasadu waa u jeedin inaysan xoog u karin sida u kala dadaadanaysa ka arki kartaan maan shaqalaha walaalayga soo dhawaada gabdheena mujisa kala hoqeer aad u maadsan tihiin kama daala ina idin mahad celiyo qaybti kala kariimka aan la haray ayaan kor ooga soo darsanaa iyo qudaartii isku habaysane ayaan kor ooga soo darsaday hadda in yariisa inay si karto looma baahna insha Allah sida ula socda dabkan aad u gaaban yahay aad u gaaban yahay in yariisa macna laheena isku daboolaya sida ula socda kadibna qudaarteenu baa ku darsanayna maasha Allah saasi diyaar noogu tahay diyaar waaye walaalahayga qaaliga maasha Allah haddana qudaartii yaayadii iyo basashii barbaroonigii aan hadda isku habaysana liintii waxaan ku habaysanaa ku darsanay cuntadeena saana diyaar noogu tahay maasha Allah jaais waaye soo dhawaada walaalahayga qaaliga waa mahadsan tihiin maasha Allah tabaarakallah cashadeeni saana diyaar noogu tahay jisaakallahu khayran casho qurux badan aan ka soo tuurnay walaalaha ila socda waa mahadsan tihiin waatana casho maasha Allah eh qurux badan isku daah lahayn hilib soo kari waqti ku qaado waqti badan kuma bixinaysid insha Allah waa in yaro basiida aad u fudud tahay waxba arkin digsigaan aan saare kanan saare waxba arkin إن شاء الله waxa waa yaayada ma karinaysa uma si karinaysid barnada iyo kaarootka bisa wax oo la shiila jira een ma sha Allah kariimka isku daah ma laha inta sameysanaysid aada u macaan tahay qofkii dhadhamiyey kaliya garan kara walaalahayga qaaliga aada u mahadsantiin gabdheena ducadiin ilaaha ii aqbala idinkana inta in ka badan allah idin siiyo soo dhawaada walaalahayga qaaliga aada u mahadsantiin hadaa ila socotay walaal ila jooga ataa waa kugu faraxsanahay like saar videoga share gare hadaad igu cusubtay soo dhawow gacmo furan qalbi saafi oo ku jecel ku soo dhawow insha Allah channelka channelkiina way jisaakallahu khayr wa mahadsantiin ila idin dhaha kama daaleyna insha Allah.